بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل كاستا جوجتان جمعة مبارك جمعة ونكسان كسر وهذا برنامج كمالي نمو وهذا يوكالات كم غشان برتن يوتيوب إيمان جامع ومالين جمعة كود بيش نوفمبر سنة كلا كل باتني أفرق هذا بدأ برنامج كتكم مغلي دونتان وحا كميدا سرقال سري وهجامني يجو تكتير سنة عيد ماذا إسرائيل كوسو المرن كغزة أي الله دلي وهجاميها سري إيران أمر أيوب بحيي معلومات ديرادة أيها كسب بحي قرشها إيران يكون دون سنة كويرت إسرائيل سووا أرجوسته weerarkii sabtidii ay Israel ku qaaday gudaha Iran. Shabakada Zayn waxay soo bandhigtay macluumaad la xiriira waxyaabaha ka socda gudaha Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxay taageertay Iran, waxayna sheegtay in xaq u leedahay talaabo kasta haddii Iran ay qaadayso inay ku garab taagan yihiin. Jarmalkana wuxuu ugu baaqay midowga Yurub in cunaqabateyn la saaro ciidanka ilaalada kacaanka Iran. Labada dalxiisada ayaa u dhaxaysa khilaafkoodana wuu sare maray. qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaan mar kale soo dhawaada. aan ku horeeyay Israel ayaa maanta shaacisay inuu geeriyooday mid ka mid ah saraakiishooda ugu muhiimsanaa ee ku sugan gudaha marinka Gaza, kaasoo hogaaminayay guuta ka tirsan ciidamada Israel. waxaana la sheegay in uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dabeeqadii bishii September weerar ka dhacay gudaha marinka Gaza. ninkan oo darajadiisu ay kabtan dhaafsiisan tahay ayaa lagu magacaabay Yardi Saki, waxaana la sheegay inuu ahaa taliye kooxeed ka tirsan guutada Gafad oo ka mid ah guutooyinka ka howlgalaya gudaha marinka Gaza. waxaana la sheegay in si xun u dhaawacmay kadib weerar ay dhaqaaqada iska caabinta marinka Gaza ku soo qaadeen ciidamada Israel oo qayb ka ahaa sargaalkan sare. isla dhacdada waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen sargaal sare oo isna kabtan ah, sidoo kalena isla markaa ay la dhinteen ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidanka Israel. iyadoo dhimashada hadda saraakiisha sare Israel ay kordhayso ayaa dhinaca koonfurta dalka Lebanon waxaa laga soo sheegayaa halkaas inay isgormaadiyo ku dhaxmareen guutooyinka hubeysan ee Hezbollah ee Radwan iyo ciidanka Israel halka ku sugan. war-saxaafadeed Hezbollah soo saartay ayaa sheegtay inay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen isku imaatin ay ku lahaayeen ciidanka Israel. kantaal lahago ayaa ururku sheegay inuu la beegsaday goobtaas, dhaawac iyo dhimashana uu gaarsiiyay ciidanka Israel ee goobtaasi ku sugnaa. Hezbollah ayaa guulo waaweyn ka sheegatay iskormaadiyo tan iyo galinkii dambe shalay ka dhacay xadka Lebanon, waxayna sheegeen halkaas inay 10 askar oo ay ku jiraan saraakiil sare in ay dileen kuwa kalena ay dhaawaceen. taasoo jirta ayaa waxa ay Hezbollah sar mariyeen gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ay ku weerarayaan gudaha Israel. gudahan gobolka waqooyi ee dhulka Israel ay haysatay xadka la Lebanon iyo magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel ee Haifa ayaa bandow ku jira sabab la xiriira in gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ay si joogto halkaasi ugu dhacayaan. dhawaqa siriga ee ka diga weerarada oo hadda argagax in naxdin ku beeray Israa'iiliyiinta sabab la xiriira markasta ay maqlayaan inay tahay mar walba ay og yihiin in goob kasta ay ku sugan yihiin ay ka dhici karaan weeraro. tanina waxa ay sabab u noqotay inay guryaha ku jiraan oo goobo gabaada lagu amro inay ku hakadaan dadka Israel ee halkaasi ku sugan. dhinaca marinka Gaza, guutooyinka Gaza ee ururka Hamas ayaa sheegay in ay qarxiyeen oo ay beegsadeen taangi ka mid ah taangiyada ciidamada Israel ee Markafa. sidoo kalena waxa war-saxaafadeed ka soo baxay Gaza oo ay baahisay Al Jazeera lagu sheegay inay weerar ka fuliyeen aaga Rafah ee marinka Gaza, halkaas ay tilmaameen inay ku beegsadeen xarumaha ay ciidamada Israel ku lahaayeen. dhimasho iyo dhaawac iyo burburinta gaadiidkooda gaashaamnay taangiyadana ay halkaasi ka geysteen. Israel iyadoo la kulmaysa dhigbax aysan hore u arag bishii hadda dhamaatay ee October-na u aqoonsatay bishii madoobeed sabab la xiriira in ka badan bisha gudaheed lagu dilay 100 sida iyagu ay sheegteen. balse markasta Israel ayaa la aaminsan yahay inaysan si daahfuran u soo bandhigin qasaaraha gaara. tanana waxay ka dhigaysaa in bishii ina soo dhaaftay ay u ahayd bil ka mid ah bilihii ugu xumaa ee sanadkan soo maray. iyadoo October la xasuusto 2023 ayaa mar kale October 2024 waxay uga tagaysaa Israel xasuus aad u xun. xilli Israel ay la kulmayso weeraro aan kala joogsi lahayn oo dhinac walba uga imaanaya qasaaro aysan hore u aragna gaarsiinaya ciidamadeedii khibradda lahaana lagu burburiyay laguna dilay marinka Gaza iyo xadka Lebanon ayaa hadda waxaa mar kale sare maraya xiisadda u dhaxaysa Iran iyo Israel. sida uu baahiyay wargeyska The New York Times ayaa wuxuu sheegay in hogaamiyaha sare ee Iran Ayatollah Ali Khamenei inuu ku amray golaha sare ee amniga qaranka Iran in ay diyaariyaan duqeymo argoos oo ka dhana Israel, iyadoo amarkan uu yimid kadib markii la sheegay in warbixin faahfaahsan ay ka siiyeen saraakiisha militariga Iran. hogaamiyaha sare oo ay u soo bandhigeen qasaaraha iyo sidoo kale baaxadda weerarkii Israel ay ka geystay gudaha Iran bilowgii toddobaadkan kadib markii ay duqeymo Israel la beegsatay xarumaha militariga iyo goobaha nidaamyada difaaca. 3 sargaal oo Iraani ah ayaa u sheegay wargeyska New York Times in taliyayaasha sare ee militariga Iran ay diyaariyeen liis ka kooban 10 xarumo military oo gudaha Israel ku yaala
kuwaasoo ay u aqoonsadeen inay tahay goobaha ay beegsanayaan si ay uga argoostaan weerarkii Israel ay sabtidii toddobaadkan ka geysatay gudaha Iran, iyadoo isla warbixinta New York Times lagu muujiyay in weerarka Iran ee ka dhanka ah Israel uu dhici karo ka hor doorashada madaxtinimo ee Mareykanka oo loo ballansan yahay inay dhacdo ama ay bilaabato 5 bisha November. sababtoo ah la yiri waxa ay Iran ka walacsan tahay in xiisad kale oo kacsan oo gobolka ay u noqoto faa'iido haddii uu xukunka madaxtinimada Mareykanka ku guuleysto madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo mar kale u ololeynaya sidii uu guuleysan lahaa doorashada. Iran ayaana u aragta in Trump uu xiisada dab ku sii shidi karo, horseedi karana in xiisadu ay balaarato. Iran oo taa ka hor dhacaysana waxa ay doonaysaa in ka hor doorashada ay qaado weerarkeeda jawaabta ah. dhinaca kalena taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iran Sarreegaas Hussein Salami ayaa sheegay in Iran ay weerarka Israel uga jawaabi doonto noqon doono qaab ay Israa'iiliyiintu awoodi waayaan inay fahmaan waxa ku dhacay. isla hadalkan hore waxa looga maqlay wasiirka difaaca Israel ka hor inta aysan qaadin weerarkii Iran ka geysteen subaxii Sabtidii, balse hadda Hussein Salami ayaa sheegaya in diyaargarowgoodu yahay in weerar weyn oo xanuujiya ay ku qadaan dhinaca Israel. dhinaca kalena telefishinka CNN ayaa ku waramaya in Israel la geliyay heegan sare ciidamadeeda sabab la xiriira inay sugayaan jawaabta ka imaan karta dhinaca Iran si ay u argoostaan weerarkii Israel ay ka geysatay Sabtidii. telefishinka oo xiganaya ilo military ayaa intaa ku daray in hogaamiyaasha Iran ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan fal argoosi ah kadib markii ciidanka cirka Israel ay weerareen gudaha Iran. wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalkana waxa ay ugu baaqday midowga Yurub in ciidamada ilaalada kacaanka Iran loo aqoonsado urur argagixiso. xiisad ay u dhaxayso Jarmalka iyo Iran iyadoo labada dalna ay xiisadooda sare mareysay. Jarmalku wuxuu xiray xarumo iyo masaajidyo ay maamulaan ururada Shiicada ee gudaha Jarmalka. tanina waxa xigtay argoosi Iran ay sameysay. Iran waxay xirtay xarumo lagu barto luqadda Jarmalka iyo xarumo hoostaga safaaradda Jarmalka ee ku taala Tehran. xiisada halka maraysa ayaa mar kale waxa xiisada dab ku sii shiday markii Iran ay dil joogasho oo daldalaada ku fulisay nin Irani ah balse haysta dhalashada Jarmalka, kaasoo Iran ay ku eedeysay in weerar argagixiso ka abaabulay gudaha Iran, afgambina diyaarinayay. ninkan oo Iran ay ka soo qafaalatay Imaaraadka Carabta. wixii markaa ka dambeeyay xiisada labada dal ayaa sare mareysay. hadda Jarmalku waxa uu ololeynaya isla markaana doonaya in uu ka dhaadhiciyo ururka midowga Yurub in ciidanka ilaalada kacaanka Iran loo aqoonsado urur argagixiso, balse in dal ciidamadiisa qaranka loo aqoonsado urur argagixiso ayaa noqonaysa tallaabo kale oo xiisada sare u qaadaysa. xilli reer Yurub ay doonayaan in ay mucaaradaan oo ay tallaabooyin wax u dhimaya ka qaadaan Iran ayaa waxa soo hadlay Shiinaha. wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta sheegtay in Beijing ay taageerayso dadaalkii Iran ay ku ilaalinayso ammaanka qarankeeda. mowqifka Shiinaha ayaa imaanaya iyadoo la filayo in Iran ay jawaab ka bixiso weerarkii Israel ay bishii October ku qaaday ama la beegsatay xarumaha military ee ku yaala gudaha Iran. Shiinuhu hadda waa xulafo Iran ah, iyadoo Iran ay Israel qaaday sidii u xoojin lahayd xiriirka xulafadeeda Ruushka, Shiinaha iyo dalalka kale oo Kuuriyada Waqooyi ay qayb ka tahay. balse hadda xiriirka ugu wanaagsan wuxuu Iran kala dhaxeeyaa Shiinaha iyo Ruushka. Shiinahana hadda wuxuu cadeeyay mowqifkiisa isagoo tilmaamaya inay taageerayaan oo garab taagan yihiin Iran. 24 saac ugu dambeysay ayaa loo aqoonsaday inay ka mid ahayd maalmihii dhimashada ugu badnaa dhinaca Israel ka dhacay, iyadoo Israa'iiliyiin badan geeriyoodeen ayaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand waxa ay ku dhawaaqday in 4 qof oo dalkaasi u dhashay lagu dilay waqooyiga dhulka Israel haysato kadib gantaal laga soo tuuray Lebanon, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Thailand. 4 qof ayaa la soo bandhigay macluumaadkooda, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Thailand ay sheegtay inay ka xuntahay dhimashada soo gaaray muwaadiniinteeda oo ka dhacday magaalada lagu magacaabo Motella oo ka tirsan gobolka waqooyi dhulka Israel haysato. madaxa golaha deegaanka Motella ayaa sheegay in 5 qof ay ku geeriyoodeen Khamiistii shalay gantaal laga soo tuuray Lebanon, halka hal beeraley oo Israa'iiliyan uu geeriyooday. marka loo eego in 4 qof oo Thailand u dhalatay ay hal goob ku geeriyoonayaan, iyadoo Israel ay shaacinay wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca Thailand laga shaaciyay ayaa waxa ay tilmaam ka bixinaysaa in qasaaraha dhimashada ee maalin walba ka dhacaya gudaha Israel inuu yahay mid sare maraya oo Israel aysan doonayn si daahfuran ama ka run sheegaysa inay soo bandhigto. wargii hore soo baxayntan barnaamijka ku jirnayna waxa laga soo xigtay warbaahinta Israel in la xiray wadada 9aad ee aada magaalada Eilat
kadib markii la sheegay in laga shakiyey in rag hubaysan ay kasoo gudbeen xadka dhinaca Jordan. maalmihii u dambeeyay dhaqaaqay ay halka ka socday iyadoo la xasuusto weeraraan 2 weerar ay ka dhaceen bishii October dhulka Israel ay haysato oo daanta galbeed ay ku jiraan kadib markii rag hubaysan ay kasoo tallaabeen xadka dhinaca Jordan. ugu dambeyntii barnaamijka ayaa soo gaarnay dhaqaaqa iska cabinta Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen ama ay ka geysteen gudaha dhulka Israel haysato 6 weerar oo ay adeegsadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn. waxay tilmaameen in ay 3 diyaaradood noocan duuliyaha lahayn ku bartilmaameedeen koonfurta dhulka Israel haysato. waxay sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay dhaqaaqa iska cabinta Ciraaq lagu sheegay in 2 marna ay bartilmaameedeen oo ay weerar ka geysteen salagayada xarumaha military ee ku yaala buraha Golan ee la haysto, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha dhaqaaqa iska cabinta Ciraaqna ay tilmaameen in weerarkoodu uu gaaray ilaa bartamaha dhulka Israel ay haysato. weerarada dhaqaaqa iska cabinta Ciraaq ayaa sare maray iyadoo warbixino soo baxayna lagu sheegay in laga yaabo Iran weerarka ay ku qaadayso Israel oo la filayo toddobaadkan in marka horeba uu ka bilaabanayo gudaha Ciraaq, halkaas oo la sheegay in diyaarada aan duuliye lahayn ee gantaalada ay ka soo tuuri doonto Iran si ay ugu beegsato gudaha Israel. tani waxaa la sheegay inay timid kadib carab weyn oo dowladda Ciraaq ay ka carartay tallaabadii Israel ay uga xadgudubtay hawada Ciraaq ayna ku weerartay gudaha Iran. hadda waxaa la sheegayaa in dhulka Ciraaq ay Iran ka soo weerari doonto oo weerarka argoosiga Iran goobta ugu horeysa oo laga bilaabayo inay tahay dhulka Ciraaq, halkaas oo gantaalada iyo diyaaradaha Iran laga soo kicin doono sida laga soo xigtay shabakada The Axios oo xiganaysa ilo sirdoon iyo military oo ka tirsan Israel. barnaamijkii doornimo intaas inoogu eeg hadduu eebinmeynteenu barnaamijka xiga ee habeennimaha ku kulmayno. wararka warbixinada ee dhacdooyinka ugu dambeeyay caalamka waxaad kala socon kartaa barahiga Facebook iyo Telegram, iyadoo isla bartaana hadduu idmo aad si joogta uga maqli doontaan warbixino iyo taxanayaal la xiriira doorashada Mareykanka ee la filayo 5 bisha November inay ka dhacdo. inta ka horeyso waxaan kaga tagayaa sidaas iyo amaana Allah iyo inaad fikradihiina iyo talooyinkiina maad noogu wadaagtaan qaybta falcelinta. sidoo kale la wadaag saaxiibada oo wargeli halkan inay tahay goob daqiiqado kooban oo uga heli karo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinayaal taxana iyo falanqeyn la xiriirta waxyaabaha ka dhacaya caalamka iyo bariga dhexe.